trauma. Muuqaalkan aad ila arkaysaan Khadiija Maxamed Diiriye waa wasiirad ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo aad runtii aad u wada taqaanaan sababta arintaa ku kaliftay baan doonayaa maanta inaan idin sheego. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa idin salaamay akhyaarta sharafta iyo qiimaha badan meel walba adduunka ah ka joogtaan iyo si kastoo maqliya muuqaygu idin soo gaarayo waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan quruxda qoyska too. Walaalayaal, maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday muuqaalkan aad daawanaysaan. Muuqaalkan qof kasta oo damiir damqada leh codkiisa ma dhegaysan karo. Muuqaalkan markii ay soo duubtay oo baraha bulshada soo gelisay, Soomaaliya oo dhan baa ka gilgilatay. Soomaaliya oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, meel walba oo ay joogaan aad baa looga gilgishay. Hooyooyin fara badan oo waxaan arkayay oynayay markii ay daawadeen cunuga yar, kaaga si daranka cunuga yarka ah, labada gacmood ayaa saa loo taageray, saasaa looga xiray labada gacmood, saas ayay ooga xirtay. Markaasay garbaha ka heesaa cunugii inuu dhacu rabaa way qabanaysaa, muuqaal way ka duubtay. Problemka halka uu ka taagan yahay, fiidiyo bay cunugii intay ka duubtay baraha bulshada soo gelisay. Dadku siyaabo kala duwan ayay u qaadeen, oo qaar baa waxay leeyihiin malaha waxay soo ogaatay gabadhii wiilkan dhashay oo macnaha albaabka u soo gargaraacdo tiri hadee habrere wiilkii baan u baahanahay aniga dhalay. Ma wixii bay ka goonaysaa? Hadallada Soomaalidu meelo kala duwan ayay u qadqaadeen. Anigu kama aanan soo hadlin sida aad la socotaan, anaa xoogaa iska yara biisi garasnay, laakiin maanta ayay suurto gashay bal inaan anigana aayadayda qaato. Arrimahan Khadiijo Maxamed Diiriye aad baa horta loo gelgishay. Wiilka yarka ah sida maamada uu gacanteeda ku soo galay Soomaaliya oo dhan waa ka wada dhergsan tahay oo way wada ogtahay. Wiilku xoogaa xanuunna waa iska yara jiraa, Ilaahay ha caafiyo. Khadiijo Maxamed Diiriye marka haddana xaggeeda u soo laabto, qof dhibaateenaya, qof dilaya, ma idinla tahay inuu fiidiyo intuu ka soo duubo uu bare bulsho soo gelinayo? Maamada wax hagaajibay islahayd, laakiin farsamadii baa ka halowday. Aniga halkaasaan ugu cudur daarayaa, wax hagaaji bay islahayd, laakiin farsamadii ay wax ku hagaajinaysay baa ka yara xumaatay. Qofku si kasto macnaha waxa weyn aqoon u leeyahay, si kasto macnaha waxa weyn wasiir u yahay, si kasto xilku doonahayo, qofku waa bani aadan, farsamadu waa ka qaldami kartaa. Farsamada ayaa ka qaldantay baan anigu u fahmay. Waayo qof dhan oo xil haya oo mas'uul ah oo dowlad shacab Soomaaliyeed xil oga haya, cunug yar oo da'diisa aad aragteen oo weliba qaabka gacanteeda uu ku soo galay aan wada ognahay, suurtagal ma noqon karto iyada oo dhibaateenaysa in ay fiidiyo iska soo duubto. Malaha waa sheekadii aan hadda ka hor marar geysa ka dhacdayo. Maamadii gabadha yar u shaqeyn jirtay, fiidiyowga inta ka duubtay tirnaahada waa lagu soo diray, ayaa ku soo diray sheekadii hargeysa ka dhici jirtay. Ayaan u maleynayaa inay macnaha waxa weeye ka ahayd. Taasu waxay islahayd maamada isdifaac. Isdifaacideedii marka maxay muteesatay in ayadii xabsi la geeyo, gabadha yareedna wasaaraddii maaliyaddu ay shaqo geyso, waxbarashana gabadhii la geeyey. Waxbaa macnaha isdaba maray moogta. Waxa aad shar u maleynaysaa marka qaarkood kheyr kuu noqonaya. Marka maama Khadiijo waxay islahayd wax wanaaji oo cunugan yar exercise u samee, cunugan yar macnaha waxa weeyaan suusan u dhicin, cunugu ma fariisan karo, suusan u dhicin bal ilan moogtahay meelu qabsanaa suu ayadan u qabsan bay waxay istiri bal wax hagaaji, gacmahay gadaal oga xirtay, wixii baa waxay ku noqdeen marka waxaysan filanin. Tii marka maxay ku kaliftay maama Khadiijo in maalintii intaasoo muuqaalo ay soo duubto? Sheekada marka isweydiinta mudan waxay tahay, maama Khadiijo waa ognahay wiilkan yar in adiga uu ammaano kugu yahay. Qof walba oo Soomaaliyeed waa u dareensan yahay, waana ka dareensan yahay. Maxay tahay oo kugu kalifaysa in maalin walbaaba muuqaalo joogto ah cunuga yarka ah ka soo duubto? Maxay tahay sababtu? Cunuga yarka ah xanuunsan, cunuga yarka ah ee maanta adigu aad hayso oo maanta magangtaada ah oo adigu aad korinayso, waan ku wada ognahay inaad adigu asxaan samaysay cunuga yarka oo iska dayacan, weliba gabar Soomaaliyeed oo haysa baa iyadu codsato tir wiilka ah la ii keeno, sidaasaa lagugu soo wareejiyey. Maxaa kalifa inaa maalin walbaaba fiidiyo ka soo duubto?
dadku waxay isweydiinayaan taas weeyaan hadaba marka ma aha markii ugu horeysay oo maama Khadijo ay muqaal ka soo duubtay wiilka ayirka inta cunugan oo hintiisa baraha bulshada la soo galiyay ka hor way ka duub jirtay muqaalada wayna soo galin jirtay laakiin hababadan badan iyo maalin walba iyo saacad saacadan iyo fiidiyowada ay u soo galinayso ma aysan jiri jirin ma aysan jiri jirin dadka aqliga u saaxiibka ah dhamaantood waa ay wada dareemeen maamo in farsamadu ka yara xumaatay farsamadu in ay ka yara xumaatay dadka aqliga u saaxiibka ah way dareemeen bas ka dhe mukaffi carabtu tiraada sheekada halka ku okeyo muqaalada faraha badan ee cunugan yarka ah ka soo duubayso wax faa'iido ay soo kordhinayaan malahane ilaahay dirtiibad cunuga u haysa cunuga ah muqaalada faraha badan ka dhe oo aad ka soo duubayso subax walba oo joogta ah waa qodob taada kale hal mid iga dhageysta wax walba oo aad ku sameeyayso ama cunuga exercise u sameey ama cilad kale ha jirto macquul marnaba ma aha ilmayr oo sabo inta la eg in inta gacmaha laga duubo gacmaha in inta laga xiro isagoo waa waaqda ku hayo baraha bulshada la soo galiyo waa wuxuusan qofka damiir kale u dulqaadan karin aflagaadada iyo caayda iyo erayada xunka ay ku soo gaaray waa mid adigu aad sababteeda lahayd waayo cunugan yarka ah qaabka aad wax uga duubtay iyo qaabka aad wax u soo gelisay iyo qaabka muuqaalkiisa aad bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbisay waxay ahayd qaab qof walba oo waalid ah uusan u dulqaadan karin uusan macnaha aqbali karin uusan rumaysan karin maanta cunuga qofkii arka oo muuqaalkiisa daawada ma aaminayo maama Khadijo asxaan bay ka waday oo cunuga yar bay barbaarinaysay oo barbaarintiisa noocaas ah wallahi waalid inuusan aaminin laakiin haddii lagu cudurdaaray oo cudurdaar lagu raadiyay maadaama aad tahay qof maanta mas-uuliyad dowladeed haya maadaama aad tahay haddii lagu cudurdaaray cudurdaarkaas ugu yaraan waxaa la dhigi karaa farsamadii baa ka halowday okay hadday farsamadu halowday adigu maanta dhan muuqaalkan wiilka yarka aad ka soo duubayso wax faa'iido ay soo kordhinayso oo aflagaada kugu sii siyaada aanan ahayn ma soo kordhinayso ma soo kordhinayso cunuga yarka ah waa cunug yar oo iska xanuunsan dadku way ku wada dhagaysan yihiin way ogyihiin marka waa waxyaalaha loo dulqaadan karin waxaasoo kale intaasoo dhallinyaro ah looga yaabaa inaad waalid u tahay oo guriga ay ku nool yihiin baa intaasoo qofood mobile la taagan yihiin oo cunug yarka ay ka duubayaan wuxuu soo kordhina cunuga yarka oo mobilada saas loo garab taagan yahay oo fiidiyowgiisa maalin walba laga duubayo oo barihii bulshada u dhex yaacayo muxuu faa'iido ay soo kordhinaysaa arrintan isma aadan weydiin maanta laga bilaabay isweydiiyo qaladkaasi waa kaa dhacay maamo dhibaatadan kusoo gaartay iyo caaydan iyo aflagaadadan hawada lagu soo mariyay waxaa adigu sababtay waa marnaba barbaarin caruur qayb kama aha cunug yar oo sabi in inta gacmaha laga xiro bare bulsho la soo geliyo qayb kama aha barbaarinta ubadka qayb kama aha korintiisa qayb kama aha cunuga inaad baxnaaninaysay qayb kama aha baxnaanadiisa qaybna kama aha asxaan aad u sameynaysay qayb kama aha xaqiiqda marka la isu sheego waa laakiin farsamadii baa xumaatay maama muuqaalada badan ee cunuga aad ka duubayso maalin walbaaba ka dhex kada adigii iska daaye dadkii kale ee guriga kugula noolaa ee laga yaaba caruurta dhalinyarada ee guriga kugula nool inaa waalid u tahay maalin walbaaba ay la dul taagan yihiin fiidiyo iyo muuqaal adigii waxaa islaadahay cadowga iska dhici dad baa cadow kugu ah dad baa xaasid kugu ah dad baa diidan cunuga inaa adigu hayso waxyaalo badan baa laga yaaba inaa iska dhaadhiciso laakiin mar walbaaba oo muuqaal aad ka soo duubto cunuga yarka ah oo aad soo geliso waa mar walbaaba oo xumaanta iyo aflagaadada dadka qaarkood kaaga imaanaya ay kugu sii siyaadayso xaqiiqdu sidaas weeyaan ay kugu sii siyaadayso mararka qaarkood waa laga yaabaa inay dhacdo tusaale ahaan isbuucii oo kale labadii isbuuc bishii oo kale cunugu markuu sanad dirsado oo kale sanad guuradiisa oo kale happy birthday yaroo aad u samayso oo kale taa wax weyn maaha laakiin tan iyo cunuga yarka isagoo ooynaya baraha bulshada aad soo gelisay ilaa maantadan aan hadlayo muuqaalkiisu baraha bulshada saa u dhex yaalla fiidiyo beri fiidiyo kale berida kale fiidiyo kale berida kale fiidiyo kale adigoo kolkoolinaya adigoo saan yeelay waa ognahay inaad barbaarinayso cunuga dadku way ka dhirigsan yihiin laakiin muuqaalada faraha badan ee waxba aan soo kordhinin cunuga yarka ah biliska daa waa talada anigu aan soo jeedin lahaa oo aan kugula talin lahaa waayo wax faa'iido oo ay soo kordhinayso oo dadka qaarkood inay kugu aflagaadayaan aanan ahayn wallahi inaysan jirin maam ma jirto soo marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in aad muuqaalada wiilka yarka aad ka duubayso inaad hakin doonto
أنا جوا كل عذر داري وحن آمني فرسمضي إني كاقل دنت مرة هنا عدو باتهاي عنو جاينا دشاد دونسي عنو جاينا دباتي ساد دونسي كلهم منو حاشا أو وايو هدي أضربت عنو جاينا دباتي صو مركي هرب ما أدن سوق هذا لين أديكو أمانة حل هي أو ولي بهدنا حكومة دكلا إساس عتال دوران دونا إن شاء الله تعالى هدنا حل كسير جينا أيو إن عنو دباتي صو أو مقال إسكسو دكتور بربلش سوق ليسو أرنتا إن أي سنكاء هين حماتو وادرين صنع وكل عذر دارنا وحنري فرسمضة ما ماذا كغل دنات لكن مقالة دي بدمالي والباب الجوكتينيسا وأتكسو العلنيسا وحفايدة ويسوكر إنا يانا مجراني مقالة فرح بدن عنو قايرك السبق أمام كده أساقو اسم لهين لباتا متهسو اسم لهين اسم لهين إساقو سيقل دن كورنا له اسم أوسان لهين اسم أوسان لهين هو يدا ويكتوريسا اسم أوسان لهين لباتا كسو قايرس اسم أوسان لهين لكن قدر بيوحي كدعين قدر بأي كدعين لبا وحما قرتاء أو أرحان لاويال أو دمير لاويال أوليبا أو مجرمين با معناها نوعا أو ضيعي أو دباتداس معناها وحوين عنوغا يركا أوغيست إلهي سبحانه وتعالى وكسو صار عنوغ يركا دباتدي أو أذيغا أيوغا عانت هذا السوق ليي أو أذيغا أيو مانتكو متاستي هو ياترادا هو يأهم بضو برباريسا ناسكا غا نوجيسي وأغنى وحا صدر لكن مامو مقالداس إسدب جوغا أو ويل كايركا أتكسو دوبيسو فإذا سو كردين ميسي عنو غايركا مقالها تريد بضن واتكسو دوبيسو كده أليك مركا آيدة دو انتا سويا كما أنا سوى هاللين حوغها أنا بإسك بيزي غريسنا لكن ما أنت أي إيسا محذي إنا بالتايدة كدبتو ما ماذا ما أنت وحلو قفل قايدة إيما موقتو ويو عنو غاسير ماشا إيكسو قادي إي سيستم كايكسو قادي ووذ أغنه ما أنتنا الحمد لله كعانت هذا أيو كجرة دا أيدا داويسو إذا عفمت كيسا كرغريسا إذا معناها كوريميديسا كرغريسا إذا هايسطا إذا هويو أهان وهايسطا إذا ويل كيدي كدغتي إذا مقع أبحسطا ما أنت إنا إدادك يكوا في لغاديان ما هاني وإن لو عذر دارا أو أن وذا آمنا ما ماذا موقالكا عنو غاير أي كسو دوبتي أو هنتا لو ذا دول قادن واي إن لو عذر دارا إن فرسمدو كهالاو دي إذا وحي إسلاهد ملاها أكسسايس أسامي عنو غاير كأه een hadii ilmaha markii ay cabsanaayaan oo kale ama xanuun uu jiro oo kale cunug exercise markii loo sameeyay waa arteen dhaqaatiirtu markay een exercise u sameeyay ilmaha yarko ama jilbaha laga hayo ama xanuunada nerfaha ay ku dhaceen oo kale waa arteen qalabba iyo waxba lagu xiraa cunuga digdig cunuga asagoo dhaadhacayo waa la hor socdaa uu ka daba dhaadhacaya macnaha iyadoo markaa sidii sameeyay islaahdo farsamadii ba ka halawday inta aan ugu cudur daaro insha Allahu ta'ala aad baan u mahadsantihiin muqaalka aniga laftirkayga wixii igaga qaldamay afi iyo masamax لكن وانا أم بيجا هيدا حمان أن ما مضى أقبه حبيرتي مجرته مر والبابا وان داودا مقال ذا وان لصعدا عنو جايرك لكن ما لنتي مقال كاس وانت على جس الضوء والله والدين بدن أي آت أي آت أو جارك حي أو آت أو جحم هذا مرك آت بأم هسنتين إن شاء الله تعالى عنو جايرك أنا الله نو عافيه إلهي سبحانه وتعالى عمري جيسه ديريو إلهي هكريو إذن إلهي سبحانه وتعالى أجري حسنة كسيه إلهي دم بجذها كرافه إلهي ميزانك إلهي ميزانك حسناتك هاو صارو إذن إلهي عمري قيدا هنو ديريو ما مخديجو ما بلشاوية وبلشاد الصومالي درونتي آذي آذ أغو قراحيسو وادو قايدين واغي برخد جامع بطون لدورنا أي ويقل قلتي عادي بأو قل قلتي مركا وما ما آذو فاني رونتي فرسما دا ياري خلداناتينا ما مدها لغو قاتو حمانا يلو فهمين عادي أفلا قادة لغو دانا هلقا دايو بإذن الله الكريم آذ بأمها سنتين muqaalka yarka ayaan doonayay inaan idin la wadaago aan idin soo gudbiyo intaan kalmada dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.